madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday. Waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee muddadii ay joogeen shaqooyinkii halka ka socday ay uga qayb qaateen. Waxaan runtii muhiim ah marxaladahan oo kale markay jiraan in la tashiga iyo wada tashiga uu bato ee Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dibudhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kulley waqtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan runtii hadalkay ku soo gabagabaynayaa in kulankii halka dhacay uu kulan muhiim ahaa, guddiyadii kala duwanaa ay ka qayb qaateen ay runtii aada u lafagureen xaaladda dalku marayo iyo marxaladda hadda ku aadan. Intaasna waxaan rajaynayaa inay waxtar u noqon doonto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Intaasaa hadalkay uga baxayaa.